كور اسكو دايغي هادبا داوديا لديلكي سبتدي شالي لالبيك سدي بدحويني وهرين مريكان كدانال ترام ايا واحد جرتي انا تاريخ دا مريكان كهرين لو خارجي افر بدحويني هالك سياسيين كالاو اي كوچرا انا مشرحين مدحوينينا لابرت المامي صدي وكالة دورر كي اسوسياتر بريس ايا واربحين كو قرتي ديلال كي يوليبا اسكو دايدي ديل اكا دعاي ودن كان مريكان كا تاني امركي قران كان مريكان كا لاساسي سرنتكي كون تدوبا بقول ايو اللحية تدوباتن كي اتوا واربحين عارن تاسي كسابسا وحي نوسو تشيدين ايا هارون معروف إبراهام لينكولن وحوها مدحوينه اللحية طبنات اللحية فرتك مدحوين إيسو مري مريكان كا وحنوها مدحوينه يقوه الرئي الخارجي مريكان كا لينكولن waxa toogtay in lagu magacaabo John Wilkes Booth 14 bishii abril sanadkii 1865 xilli isaga iyo marwadiisa Mary Todd Lincoln ay daawanayeen majaajilo lagu soo bandhigay tiyaatarka Ford ee magaalada Washington Lincoln waxa laga toogtay madax xagiisa dambe waxaana markiiba loola cararay guri wadada dhinaceeda kale ku yaala oo ka soo horjeeda tiyaatarka حسي يشي سبحنمادي حيكتا ايو اردن تا داوعي تاقير دهو موجي حقوق ده داد كمدوغا هيا لو آنيا اني سبب وحي دل كيسا لباسا نكوهر دل كيسا انتي و سعودي دغال كيسو كي مريكن كو اكو سلايسنا ادونسيقا لنكولن وحاو سو ساري وريكتا دي شاعيني سين داد كي لا دون سنجري اي حريهين ninkii geystay dilka booth ayaa ciidamadu ay ku toogteen guri ku yaala goob beer ah oo ku taala magaalada Bowling Green ee gobolka Virginia 12 maalmood kadib markii uu dilka geystay madaxweynihii labaad ee Mareykanka ee la dilay waxa uu ahaa James Garfield waxana uu ahaa madaxweynihii labaatanaad waxana la dilay 6 bilood kadib markii uu xukunka qabtay 2 bishii July 1881 waxa lagu dilay isagoo dhex socda saldhig tareen oo ku yaala magaalada Washington isagoo markaas doonayay inuu tareen u raaco gobolka New England ee waqooyiga dalkan waxaana toogtay in lagu magacaabo Charles Gitau hase yeeshee waxa uu dhaawacaasi la jirnaa dhowr toddobaad ugu dambeeyna waxa uu bishii September ku dhintay xeebta gobolka New Jersey halkaas oo lagu dabiibayay ninkii toogtay Garfield oo lagu magacaabi jiray Charles Gitau waxaa lagu helay dambiga waxaana la khaarijiyay bishii Juun ee sanadkii xigtay ee 1882 madaxweynihii saddexaad ee Mareykanka ee la dilo waxa uu ahaa William McKinley waxaana uu ahaa madaxweynihii 25aad McKinley waxaa la toogtay kadib markii uu khudbad ka jeediyay magaalada Buffalo ee gobolka New York bishii September 1901 dad ayuu gacan qaadayay markii nin uu la soo baxay bunduq kadibna laba rasaasood oo xabadka kaga dhuftay dhakhaatiirtu waxay isku dayeen inay badbaadiyaan hase yeeshee waxa uu dhintay 8 maalmood kadib markii ay baqbaqday boogtii ay rasaastu ka haleeshay Leon Zolgas oo ahaa 82 jir aan shaqo haysan kana soo jeeda magaalada Detroit ee gobolka Michigan ayaa qirtay toogashada Zolgas waxaa lagu helay dilka waxaana lagu xukumay in lagu dilo kursiga korontada 29 Oktoobar 1901 Franklin Roosevelt oo ahaa madaxweynihii 27aad ee Mareykanka ayaa bishii Febraayo 1933 ka badbaaday isku day dil toogashada uu geystay nin la dhihi jiray Giuseppe Zangara waxaa ku dhintay duqii magaalada Chicago Anton Chermak Zangara waxaa lagu xukumay dil madaxweynihii afraad ee Mareykanka ee khaarijiye waxa uu ahaa John F. Kennedy oo ahaa madaxweynihii 30aad Kennedy waxaa la toogtay isagoo booqanaya magaalada Dallas ee gobolka Texas bishii November 22-keedii 1963 isagoo baabuur ay la saarnayd xaaskiisa Jacqueline Kennedy waxa uu ku dhintay isbitaalka saacada kadib dilkaasina booliska ayaa qabtay Lee Harvey Oswald hase yeeshee laba maalmood kadib markii la qabtay Oswald oo loo sii wada xabsi waxaa toogtay nin lahaan jiray goobaha habeenkii lagu caweeyay oo lagu magacaabo Jack Ruby waxa iyaguna isku day dil ka badbaaday Gerald Ford oo ahaa madaxweynihii 38aad iyo Ronald Reagan oo ahaa madaxweynihii 40aad Ford isaga waxba ma soo gaarin laba jeer oo la isku dayay in la toogto hase yeeshee Reagan waa la helay toogashada bishii Maarso 1981 waana uu ka soo kabtay dhaawici George W. Bush madaxweynihii 43aad ee Mareykanka ayaa dil ka badbaaday isagoo booqanayay caasimadda dalka Georgia ee Tbilisi sanadkii 2005 markii laba nin ay bambooyin ku soo tuureen isaga iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Mikhail Saakashvili
balse labadoodaba waxba ma soo gaarin. Theodore Roosevelt oo horay u soo noqday madaxweynihii 26-aad ee Mareykanka ayaa isagoo mar saddexaad u orday xilkaasi lagu toogtay magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin sanadkii 1912, hase yeeshee dhaawac weyni ma soo gaarin. Robert F. Kennedy oo ahaa musharax madaxweyne ayna wada dhasheen madaxweynihii hore ee la dilay John F. Kennedy ayaa la toogtay sanadkii 1968 isagoo markaasi ahaa musharax madaxweyne gobolka California. Ugu dambeyna sanadkii 1972 ayaa gobolkan Maryland ee la deriska ah magaalada Washington DC lagu toogtay George Wallace oo ahaa musharax madaxweyne, hase yeeshee waxa uu ka badbaaday dilkaasi inkastoo uu ku curyaamay.